madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay u qaybsamaha dhanka howlgallada ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay mudane atul khayr ayagoo ka wada hadlay xaaladda soomaaliya iyo dadaalka dowladda ay waddo ay dib u soo kabsashada dalka iyo mashaariicda horumarinta qaramada midoobe وفد هوغامينا ايو قدوميها قولها الشعب كاي بارلمان كا فدرال كا سوماليا ايا ماان تاقاري قبل كا باكول هل كاسي وكولا كل ميدون ومسوليين تا ايو بلشادة ديگان كا madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magacaabay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Puntland iyo hanti dhowrka guud waxa uu Cabdirasaaq Cumar Faarax uu magacaabay gudoomiyaha hanti dhowrka guud ee dawlad goboleedka Puntland Maxamed Faarax Maxamuud oo loo magacaabay gaasimaha guud ee bangiga dhexe ee dawlad goboleedka Puntland Faisal Cabdullaahi Warsame oo loo magacaabay gaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cumar Saalax Aadan oo loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dawlad goboleedka Puntland xilibanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa yeelanayaan kulankoodii 24-aad ee kalfadhiga shanaad kaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho ajantaha kulanka xilibanada maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 8 bisha July 2019 ayaa waxa uu yahay aqrinta 3-aad ee wax ka beddelida sharciga saxaafadda urugobaleedka igad ayaa boogaadisay heshiiska ay magaalada dhuuse mareeb ay ku kala saxiixdeen dawladda soomaaliya iyo ururka ahlu sunna waljamaaca maxkamad ku taalo magaalada hargeysa ayaa wariye cabdimaalik muuse caldoon ku xukuntay xabsi dhan 3 sano iyo 6 bilood wariye caldoon ayaa saakay waxaa loo soo taagay maxkamadda ku taalo magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somaliland ayaa gordho waxaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir kaasoo ka dhacay agaaraha isgooyska Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer ayaa waxa uu ka hadlay booqashadii madaxweynaha Soomaaliland oo ku tagay dalka Guinea mudane Cali Khaliif Galeer ayaa sheegay in aysan jirin wax qandaraas ama aqoonsi ah oo ay dawladda Guinea u saxiixday Soomaaliland isaga oo ka digay in bulshada la marin habaabin inta la xaqiijiyey 6 ruux ayaa ku dhimatay 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal dhex maray 2 maleeshiyo beelood uu ku dhex maray nawaaxiga degmada Ceel Afgooyo ee gobolka Anaag xisbiga ilaysa oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira una hoggaamiyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble ayaa war saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dawlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta Khartuum ku wada kulmay golaha militariga ku meel gaarka Suudaan iyo golaha isbeddel doonka kulanka uu hoggaaminayay Jarnaal Shamsuddiin Alkabashi ajantaha kulanka ayaa ahaa si loo gaaro waxaa la isku afgartay labada dhinac ciidamada gumeystayaasha Israa'iil waxa ay burburiyeen saakay 1 guri waxa ay xirteen 27 muwaadiniin falastiiniyiin ah kuwa u badnaa dhallinyaro booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen in 24 saacadood ee lasoo dhaafay 8 qof lagu dilay magaalada Cape Town ee dalkaasi toogashadaasi ayaa la rumaysan yahay inay ku lug lahayd colaad u dhexaysay burcad hubaysan ee dhexdooda isu gaarsaday xulka dalka Algeria ayaa iska xaadirisay wareegga 8-aad ee dhammaadka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2019 kadib markii ay 3-0 ku xasuuqday dhigooda Guinea
tartanka koobka qaramada qaarada Afrika ee 2019 oo si habsami leh ugu socdo magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Hadaba caawa waxaa wada ciyaari doona wareega 16-aad. Todobadii fiidnimo waxaa wada ciyaari doona xulka dalka Mali iyo xulka dalka Afrikos. Tobankii habeennimo waxaa wada ciyaari doona xulka dalka Ghana iyo xulka dalka Tunisia.